madaxweyne farmaajo oo ka tacsiday geerida xaaji cabdikariin xuseen yuusuf cabdi waraabe madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa tacsi tiraanya leh u diray qoyskii qaraabada iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay marxuum xaaji cabdikariin xuseen yuusuf cabdi waraabe oo maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun anigoo ku hadlaya magacayga iyo kan qaranka waxaan guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan eheladii iyo qaraabadii xaaji cabdikariin xuseen yuusuf cabdi waraabe uga tacsideynaya geerida naxdinta leh ku timid marxuumka xaaji cabdikariin xuseen yuusuf waxa uu ahaa oday Soomaaliyeed waqtigiisa u horay nabadeynta dhexdhexaadinta walaalaynta iyo heshiisiinta dadka Soomaaliyeed gaar ahaan reer Somaliland waxa uu ka soo qayb qaatay halgankii gobonnimadoonka Soomaaliyeed waxa uu ahaa samatalis Soomaaliyeed oo nabadda iyo wanaagga jecel eebbaha u naxariisto hoygiisana Jannatul Firdawsaha ka yeelay qoyskiisa iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyoodayna samri iimaan ka siiyo inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun Khalid Ali Ismaaciil magaalada Hargeysa.